farhadda koowaad iyo farhadda labaad ee dastuurka. Marku arkay qodobka sagaashanaad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharciga qodobka koowaad. Laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo sharciga, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixo sharciga, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Yeah.